The brain maskaxda muqaalkan ka horeeyay waxaan ku soo baranay libaaxiga in central nervous system ku uu ka koobnaa laba qaybood qaybta koowaad ay ahayd waxa loo yaqaan brain oo ah maskaxda qaybta labaadna ay noo ahayd spinal cord intaas waa fahamsan tahay muqaalkan waxaan ku baranayna brain maxaa la yiraahdaa qaybaheedana maxaa la habis intaasan ka jawaabaynaa brain maskaxdu hadii aan ku hormarno definition ka is waxa ay tahay one of mid ka mid ah the most important organs waa xubnaha ugu muhiimsan of human body jirka bini'aadamka it ayadu consists of waxayna ka kooban tahay about ku dhawaad 100 billion neurons boqol billion oo nerva ah inna lillah oo hadan ilma aragti ah ay tahay in lagu cibro qaato it ayadu occupies waxay buuxisaa ama waxay dhex taalaa maskaxdu most of the space is based ugu badan of the skull ee lafta madaxa ama lafta basada ah la yiraahdaa it is much cufkeedu in human adult ee qofka qaangaarka oo bini aadamka ah is about waxa uu ku dhow yahay 1.4 kg kun maama hal dhibic afar gar kilogram waay haddii gram loo beddelo maxay ii noqonaysaa kun iyo afar boqol oo gram waay it ayaduna consumes waxay isticmaashaa about ku dhowaad 20% labaatan boqolkiiba of the oxygen oxygenta taasoo reeja soo gaarta the body jirka glucose sokorta la yiraahdo is waxay tahay one only the only food cuntada kaliya for ay isticmaalaan brain cells unugyada maskaxda su'aasha xigta qaybaha maskaxda ay ka kooban tahay maxamed naga dabagay kow qaybta ugu horeeda waxaa la yiraahdaa cerebrum waana large brain allah maskaxda weyn qaybta ku xigta waxaa la yiraahdaa diencephalon waa middle brain waa maskaxda dhexe ayada hadduu sii qaybsami doonta qaybta ku xigta waxaa la yiraahdaa brain stem waxaa la yiraahdaa waa jirida maskaxda ereyga stem waa jiridii qaybta ugu dambeeda waxaa la yiraahdaa cerebellum oo ah small brain maskaxda yar haddii aan ka hormarno qaybta koowaad oo ahayd cerebrum oo aan ku sheegnay magaca kale ay leedahay maxaa waa maskaxda weyn marka la qeexayo maxaa waay this then is waxay tahay the largest and most complex part waa qaybaha ugu adag ugu kakan haddana ugu ballaaran of the brain ee maskaxda ay ka mid tahay constitutes waxayna ka samaysan tahay ama ay ka kooban tahay about ku dhowaad 90% boqolkiiba 90 of the brain's volume ee mugga maskaxda waxaa la yiraahdaa cerebrum it is divided by waxaana kala qeybiya deep cleft waa jeex qoto dheer intu wuxuun u kala qeybiya right and left cerebral hemisphere barwareega bidix iyo barwareega midig ee maskaxda cerebral waa maskaxda ereyga hemisphere waa barwareeg it ayadu oo ah jeexii qoto dheeraa separates wuxuu u kala soocaa ama u kala qeybiya the two cerebral hemispheres laba barwareeg oo maskaxeed ayuu u qeybiyaa maskaxda and penetrates wuxuuna sii aadayaa to the depth gudaha of the corpus callosum ee nerfayaasha waaweyn corpus callosum waxaa la yiraahdaa bundle of nerve fibres waa xirmo miiqyo ama xarko oo nerfayaal ah waxaa la yiraahdaa corpus callosum shaqada uu qabto corpus callosum waxaa waaya inuu isku xiro maskaxda qaybta midig ama qaybta bidix inuu ku xiro qaybta kale oo right-ka ah intaas ayuu ku qabtaa corpus callosum inaa ifahantana jeenaya the superficial part qaybta kore of the cerebrum ee maskaxda weyni is composed of waxay ka kooban tahay nerve cell bodies walxo unugyo nerve ka samaysan walxahaas oo midabkoodu yahay gray matter waa walxo midabka dambaska ama dameeriga ah leh walxahaasi loo yaqaano gray matter ka forming wuxuu ka samaysan yahay ama wuxuu sameeyaa the cerebral cortex xuubka maskaxda waxaa ka samaysan wax loo yaqaano waa gray matter the deeper layers lakabyada hoose ee maskaxda weyni consists of waxa ay ka kooban tahay nerve fibres miiqyo ama xarko nerfayaal ah xarkahaasi waxaa loo yaqaana axons ayaa loo yaqaana horena waa usoo sheegnayaa in axon la yiraahdo nerve fiber sidoo kale wuxuu ka samaysan yahay walxa loo yaqaano gray white matter walax cadaan ah ayuu ka samaysan yahay qaybta ku xigta waxaa waaya cerebrumku qaybaha uu ka kooban yahay intee waa cerebrum oo ahayd large brain maskaxdii weyneed qaybaha ay ka kooban tahay waa intee the cerebrum maskaxdii weyni consists of waxay ka kooban tahay four lobes afar qaybood ayay ka kooban tahay mid ugu horeeda waxaa la yiraahdaa frontal lobe waa waaxda ama qaybta hore frontal ku xigta waxaa la yiraahdaa parietal lobe waa qaybta dhexe ku sii xigta waxaa la yiraahdaa occipital lobe waa qaybta dhakada qaybta ugu dambeeda waxaa la yiraahdaa temporal lobe oo ah qaybta hoose
shaqooyinka ay qabtaan ama uu qabto cerebrum-ka maxaa waay. There are waxaa jiro three main types of activities. سيدح الشقاء وين associated with أو لحريرة the cerebral cortex حوب كمسكحة أما قيب تنلو يقانو cerebrum سيدح الشقاء قبطة تنقوري دو حالي ريدة high order functions شقوين كهير كساري شقوين كان محاكم إذا the mental activities وهولها مسكحيات involved أو كلوك له in memory وحصوصة sense of responsibility مسؤولية thinking فكرك reasoning sababayn ta waxaan sabab hadii lagu yiraahdo ina sharxi kartido tiraa dhigi kartid saas isaas way ku xigtu waxa way moral decision making go'aan qaadashada and learning iyo barashada ama wax barashada qaybta luqadaha iyo wuxuun qaybtani soo galaya qaybta ku xigtu waxa la yiraahdaa sensory perception wa dareenka ariga perception wa fahamka dareenka qaybani including waxa kamid ah the perception wa fahamka la fahmay ama dareebida la dareemay of pain xanuunka temperature wa heerkulka touch taabashada sight wa aragga hearing wa maqalka taste wa dhadhanka smell wa urinta ilaahay amarki qaybta ugu dambeysa waxa la yiraahdaa initiation and control wa isxakamaynta iyo bilaabida qaybtani they ayaku initiate waxay bilaabaan and control sidoo kale maamulaan skeletal muscle contractions isku soo urursan ka murqaha qolfoofta ku dhigani and therefore sidaa darteed qaybtani waxa la yiraahdaa waxay sameysaa wax loo yaqaano voluntary movement dhaqdhaqaaq madax bannaan oo adigu aadan controli karin ariga voluntary maxaa waaya iska ah ama iskiis u shaqeeya autonomic way ama automatic aan loo mid ayada shaqeynayso waa adiga kugu mixirno inaad shaqeyn inaad iswareeriso عشر كيني انت سوكو يجيها اسمه دافنه